dowlad marka la mucaaradayo ama la taageerayo waa inaad liis dheer wadataa, dhahdaa kanuu ku xumaa, kanuu ku xun yahay, kanuu ku fiican yahay, kanuu ku fiican yahay, kanuu ku xun yahay. Barnaamijkaygii marka waxaan u noqonayaa maxay u dhalatay towradu dharaaraan, ayay u dhalatay towradu dharaar, daryeelka dadkeenna difaaca dalkeen, ayay u dhalatay towradu. Muxuu qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waxaan kuu marsiinayay inuu sacuudiga aaday, inuu wajeer yimid. Horta anoo dhammayn waxqabadkii waxaan kale maba ka hadli karo, leannahu dadka waa inaan political update, waa inaan dadka update garaynaa, waa inaan dadka ka dabageynaa waxa dowladdu ay tahay, waa inaan dadka xog siinaa. Markaas colonist-ka waa u jeedaa taleefanaduye ay dhahaan alla ilaahay ninkaa wuxuu sheegaya waa qaldan yihiin ama waa saxan yahay, ilan waa baryaysa. Waxaan sheegaynaa qiyaas ma aha, wajeer oo lagu cadaaban yahay oo aad ogtahay sidii loogu hayay ayaa wuxuu kula heshiiyey dowladda aan Kenya oon uga mahad celinayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi wajeer waa in laga furaa, waa in borderkii waa in la furaa, xuduudadii bay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo iyo Dobley iyo Liboy waa in la furaa. Waa naloo furay 22 madfac baa loo riday, waa ka sii duulay. Wuxuu tegey haddii la kuu rooyahay ii sheeg Turkiga waa la ogaa wixii la sameeyey. Wuxuu tegey Ethiopia oo dadka farta ugu yeeri jirta, adigu waxaad ogtahay anigu aan ogahay telefishinkana aan ka fiirsaday ra-iisul wasaarihii aad ogeyd oo Ethiopia inuu yidhi waan kaa yeelaynaa dib dambana u faragelin mayno arrimaha Soomaaliya ugama gacma gacmaysanayna. Sababtu tahay aniguba federaal baan ahay, ma jeclaadeen in la ii yeerto, libinna waxa ugu fiicantii cadowgaagu kuu qiro. War waxaan kuu sheegayaa qofkii wanaag rabaa horta waxa weeye dowladda halkaasay maraysaa. Shirkii haddeer ugu dambeeyey inta lala hadlaa waxaa la yidhi waxaanu u baahanahay annagu shirarkii yarkaa la iska qaban jiray ma ahine, waad ogeydeen sidii ay isku raaceen maamul goboleedadu. Waxaad hadalka ku furtoon aada ugu raaxaysanaya Cabdiweli Gaas oo dhaliilay nimanka aan hadda aan ka wada hadli doono caawi. Waxaad u jeedaa in dadkii Soomaali ay midowday oo ay israacday oo ay waxa weeye annagu waxaan ka hadlaynaa oo lagu mashquulshaya qurba joogta hadda dastuurkii waxa weeye abti waxaan u sheegayaa dastuurkii waad u jeedaa waa tii loo maamul goboleedada oo dhan hadda laga soo qayb gelinayo in la dhammaystira la rabaa saacadaha soo socda qabyada laga saaro la dhammaystiro. Waxaa la rabaa one man one vote in 2018 ka hor waa inay waxa weeye xalimo yare iyo lasii diyaar garayo ururkeedii waa la sameeyey. Waxaa laalaya wixii dowladdii horeo dhacda ay ka gaabiso dhan hadda faraha dastuurkana hadda lagu jiraa waa maamul goboleedada oo dhan waa kasoo qayb galeen, culimaadiinkii aqoonyahanka bulshada qaybeed oo dhan waa kasoo qayb galeen. Haddana waxaa la sameynayaa oo xalimo yare iyo qoladii one man qof iyo cod gaarsiin lahayna way socotaa. Waxaan horta rabaa shacabka Soomaaliyeed leeyahay hambalyo 8-dii bishii 2017 waxay ahayd oo la dhihi karaa waabaa baryey bilicsan arooryo suuban maalin boqran. Waxay ahayd wax qof bini aadan uusan ku wareerin haddaan kula soo socotiyo. Waay aan ugu riyaaqaynaa dowladdan, maxaan waay aan ku raacnay, maxaa naga maqnaa, waxaa naga maqnaa lahaanshihii Soomaalida 1900 maalintii caydiid uu 6 maalmood uu mootanaa Ethiopia waxay soo gashay meesha la yidhaahda Luuq, kabacdina iisugan kuu dhammeeya, kabacdina international community-gu beesha caalamku waxay gacanta ku dhigtay lahaanshihii Soomaalida. Waxay samayn jireen kay rabaanna waa erin jireen, kay rabaanna waa keen jireen, waxay rabaanna waa samayn jireen. Waxaa la socotaa hadda hawada duulimaadka oo ugu dambeeya hadda shalay iyo maanta telefishinkiinaanba ka fiirsanayay waa tii ikumantigii la yidhi annaga naguma maamulaysiin hawadeeda, waa in Muqdisho waa inaan annagu maamulka igala siiya. Qalabkiina asagoo sidiisa kusoo qaldamaa qaranka Soomaaliyeed qabsaday, waxaa la yidhi halkan innaga iskale, haddaad hal shalay aad lacagta iyo aad ka qaadi jirteen innaga ka qaadanin. Marka canshuurtii lasoo celiyey, marka sharaftii lasoo celiyey, marka karaamadii lasoo celiyey, xildhibaanadaanu imaana maanta wax laga urinayo. Marka waxqabadkii in badan waad kasoo sheekaysa, laakiin dadku waxay ka dhursugayaan owliyo iyo dadka lamidka ah xildhibaanada Nairobi ku shiray maxay ka urinayaan? Waayahay waxaan rabaa dad, horta waxaa la rabaa Allaahu Akbar salaada markii la yidhaahdo ama 4 ragca ahaata ama 2 ragca ahaatee assalaamu calaykum kuma xigto. Allaahu Akbar markii la yidhaaha faatixa la akhriya, marka salaada la xirto dowladdan, macnuhu waxa weeye dowladdani 2 bilood bay jirtaa, 103 sano ma gaarin. Ninka is aruursaday waa is og yahay, dadna waxa u xun waxa la yidhi ninkii guri muraada lagu jiro waxa weeye dhagax tuur ha bilaabin. Axsaabta isku tagtayna waa ognahay, afka maanta kuma ballaarinayno.
لكن واحد كل شيء جيا واحد دقن معه وآدي آدي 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 اللي ذته نن حكم ديدية وننك حكم كهلاي أسرق أو وقت سين أو بالحكمة يا حكمة هل سنة عطا هل سنة أسرق نشوجنا ما لح بلاد شوقي لا وحية هاي نكاس المرحوم غلطان تاس واحد كرماها وحنو لا نا إنما كاس وقلديهن إيمان كهيز قليين وحد شيرا لبعض قلاء أسكوب برتو أبتي وشيجيو وحوي وأن منكي شيخ شريف أنت قلت تغير العقد النسيه ويرى أنا وحبا ما دي بيو أو إمرك كوهن قرو دروبين وحوي فرماجة عردي وغشو بي فرماجة ويرى أنا كوب شاهدين ما هي أداد غران كدي سيسين نكالا يا ديك الناس كدافة وشيرا ويحي أي ربين كو قرقر تمي إيسو قد كل يدخو حاسمو أغا أنا كو شيغينا أنا كو شيغينا وحان ماشا كو شيريا وأنا ما كي أدوجيت أو وحوي يهمني كي ما نت دورشة كوري يهمني كده عشان اللي جوسي بيمشي وح هرمود واحدك وح شريعة ولا ليه دولتي كسر كده أنا ودم جديد يدلجر وأنا واقعنا دل دومس دتكون وح إليهين دم جديد يدل دومس دم جديد يدل دومس دتكن وركود مرة بو وح يدونيا مدني ماي مدني ما لدونيا نمان كان واحد اللي ليه هاي واحد هو يدو the right thing to the right time واحد ساحة سمية وقت غي ساحيين نكا سياسة ربا وإنو هل سنة جوغا هل سنة يأفر بلوت أيارنا أنو حسن شيخ محمد مركي اللي دورتان نحمر كبحن مركي أركي في يدي أن انتبه حسدي أن أقاذي صوماليا إنا يسعطو ما لنتها سنة تدبدا أصابحون أتغي وليبا ملحويني هاي oo aan 18 la kulmo laba jeer anigu aan u tagay 16 kara asagu ii yaray maalintaas aan u sheegay oo waxaan ku yiri madaxweyne anigu waan baxayaa waxaan wadaa riwaayad la yiraa aragnay ma maqashin fiqibu aha ninkii markaan sameeyay riwaayada i xiray oo nabi suguuda aha ma fahanto oo dalka dhaxdiisa ku sameeyay asagu aha ninkii ka tiniday asagu aha ninkii ii yimid oo ir saaxiibtinimada iyo ismaalaha shan darar marka inuu maanta asagoo laba bilood jooga asoo nabad suguud soo maray oo safiir soo maray oo siyaasad badan ku jiray inuu ta xasan turkish kula shaqeeyo halkaan uu kula xisbigiisa dalka iyo dad jidid uu ku biiro waxay noqonaysaa inuu san dan Soomaaliyeed wadine oo qadadoon u aha aad u liitowliba